kulan tii waan oo wanaagsan saaxiibadan jaallaayo waxaad ku soo dhawaataan tabaaraadka tooska kulanka u dhexeeya labada naad ee kala horseeday sidoo kale feero kaasoo ka tirsan tartanka ama horyaalka kubadda gacanta dalkeena. Horseeday ayaa u dagaalamaysa galabta inay ka adkaadaan ciyaartooda feero markaan horseed weli ya salaam go horseed weli iyaga kubaddii ayaa si cajiiba horseed ciyaartooda kooda horseed feero markaan waa dhaliya saaxiibaal dhinacooga ciyaartooda kooda feero shan gool iyo laba gool ayay ciyaartii noqotay sideedaad ee ciyaartoodaasi feero gool nambarka sideedaad ayaa looriga markan horseed gool kan waa horseed isaaqay gool marka waa ciyaartooda kooda horseed ya salaam markan feero gool horseed ayaa markan tuuranaysa saaxiibyaal horseed haye horseed waa kuwan waa dhaliyaan ugu dambeyn ciyaartooda kooda kubadda gacanta ee horseed feero markan feero durbuba shabaqaday gaareen dhinacooda ciyaartooda kooda kubadda gacanta ee feero qaybta koowaad ee ciyaartaga lasoo gabagabeeyey saaxiibyaal sideed iyo toban gool iyo kow iyo toban gool ciyaartooda kooda kubadda gacanta horseed ayaana ku hogaaminaysa ciyaartooda kooda kubadda gacanta ee feero horseed marka waa laga dayimaanayaa gool kale ayaa laga dhaliyay saaxiibyaal ciyaartooda kooda feero feero waa kuwan marka dhinacoodu feero gool horseed isaaqay si cajiib ayuu goolka u toogtay horseed marka ya salaam saaxiibyaal nambarka lixaad ee ciyaartooda kooda kubadda gacanta ee horseed halka laba iyo labaatan gool ay leeyihiin ciyaartooda kooda kubadda gacanta ee feero ya salaam horseedo gool ayaa ciyaartooda kooda feero ayaa kubadda badbaadiyay markan feero ya salaam ciyaartooda kooda kubadda gacanta horseed horseed hogaanka ayay sii dheereysanayaan goolkoodii soddon iyo sagaalaad ee ciyaartana way dhaliyeen feero durba way dhaliyeen dhinacoodu laga qaado shekada waa kuwan feero feero gool way dhaliyeen saaxiibyaal ciyaartiina waa lasoo gabagabeeyey guudahaan ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay afartan iyo kow iyo sagaal iyo labaatan gool oo galabta guusha ku dhacday ciyaartooda kooxda kubadda gacanta ee horseed.